ee suuqyada casriga ee ku yaala magaalada Hargeysa lagu magacaabo Motherland waxa ka kacay dab. Intaas ka badna waxa goobtaasi soo gaaray ciidamada dabdamiska oo ka hortagay in dabkaas aanu ku faafin meelaha kala duwan oo ka kooban yihiin suuqani. Isagoo taliyaha ciidamada dabdamiska Soomaalila sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili noo xaqiijiyey in dabkaasi uu ka dhashay light ama waxa loo yaqaano shoodhka. Waxaanu taliye nooga warbixiyey dabkaasi siduu dhashay iyo khasaarihiisa. Isagoo ka warbixinayana wuxuu yidhi Mother Supermarket waxa ka dhacay dab aad iyo aad u weyn oo wuxuu ka dhashayna short lead buu ahaa. Islaa saddex daqiiqo gudahood baan ku soo gaarnay labadii leed baa waan ka goynay. Hase haatee leedhka waxaa aad noo dhibay some power oo shaqaali baa nooga raagay. Indha birtii markii waynu soo gaadhay kii hore markaan baqtiinay aan iska goynay, kii labaad baa aad noo dhibay short badan iyo qarax badan gudaha ka sameynayay. Hase haatee geesiyaasha dabdamiska oo markiiba soo gaadhay waxaan ku isticmaalnay damiyaa la dhahda dry borderka oolkii waan baqtiinay, waxaana yara hawleyna yara dhibay. Qaraxyadii dambeen nagu soo noqonaya sababiyeen maxaa la dhahdaa waayarada leedhka. Hase haatee markii dambe amar waxaan ku bixinay iyagoo maqan inaan iska goyno anagu, waan iska goynay. Markii dambena oolkii farbandaa iyo wixii waanu baktiinay supermarketka adarkasaan Motherland, dee millions dollar baa ku jira. Waxaa laaliya waxaa maanta ka gubtay may jirin. Taarkii gudaha ee qarxa sameynaya unbaa ka gubtay, isla markii waan ka soo gaadhnay. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa markay wax dhacaan inaan nagu soo booqayna jaanisna siiyaan meel loo banneeyaan si aan meesha u baktiino. Dadweynahana waxaan kula talinayaa haddii dabarkaan intuu yar yahay waa inay dabdamiska soo sheegaan oo ugu soo sheegaan nambarka 99 iyagoo tartiiba iyagoo naxsaneyn ha sheegaan dabku wuxuu yahay, degmad ha sheegaan, goobta ha sheegaan, halka ugu dhow ha sheegaan. Marka aad iyo aad baan dabka maanta ugu guuleysanay. De afar meherad waad ka arkay, waxa weyn compoundan afar mahay waa 21 dukaan. Marka haddaynan kasoo gaadhin qarxa dhacayay aad buu wax yeelan lahaa. 21 dukaan baa iskumbeel compound bay ku wada jiraan. Marka dabku aad buu fidaankiisu u farabadnaa. Hase haastee waan ka gaadhay markiiba waxaanu gacanta kugu dhignay meeshii dabku kasoo burqanayay, isla markiiba halkaasaan xoogga saarnay, halkaasaan ku joojinay meheradii oo kale. Meheradii oo dhan waxba ma noqon. Tii ka kacayna intii hore gubatee short leedhka wax kale oo dhacay ma jirin. Gacanasta waxaan u dirayaa in had iyo jeer maxaa la yidhahdaa meheradooda ee dhigtaan qalabkan dabdamiska oo ee bartaan. Anagu jaanis waxaan u siinay anba hadda jar ugu yeedhna war noo kaaleya si aan tababarnadi siino waxyaabaha u baahan tihiin aan meheradan eegno. Imika meherada waa la iska fuuraya iyadoo aan cidba la tashan. Khatarta kale waa watan oo kale. Maanta shaqaalihii oo dhan dameesha ka wada yaacayn waxay qaban karaan male. Haddii haysan lahaayeen dabdameesha gacanta oo tababarna ku lahaan lahayn, dabkaas way joojin lahayn intaan soo gaadhno. Marka meheradayaasha waxaan ku waaninayaa in bahalaha dabka lagu baktiya dhigtaan. Inta aanu ku sugnay meeradaha kala duwan oo suuqani ka kooban yahay, waxaanu la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada ee halkaasi joogtay oo ka warramay meheradahaasi. Sidoo kalena wax ka weydiinay sababtay markasta u isticmaali waayeen qalabka ka hortaga dabka. Tuu mahadsan tihiin. Runtii short buu ahaa xagga gidaar ka kacay. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligii, ciidamada dabdabiska waan u mahad celinaa runtii oo si xilkasnimo ah oo dadaal badan oo runtii daqiiqadii u horreeyay lala hadlay ku yimid. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaa iyo bulshada intii kale ka qayb qaadatay. Runtii dabku muu soo gaadhin xagga gudaha, muu soo gaadhin. Short buu ahaa gidaarka ka kacay oo laba xadhig oo isqabsaday. Ilaahay fadligii, meheradu way shaqaynaysay, inamadii way joogeen. Sidaasaa runtii Ilaahay runtii inoogu badbaadiyey. Wax dhibaatii may soo gaadhin alaabta guud ahaan. Meheradan wax dhibaatii may soo gaadhin. Dadka waxa lagu dhaliilay in qalabka ka hortaga dabka aanu isticmaalina. Arrintan maxay ka hortagtay? Wani horta wallahi runtii arrintaa waxba ka jira. Sababaha nooca doonaan baa ahaadaan wala waay. Runtii ay yartahay dadka aqoonta u leh dabka oo aad moodaa in shirkadahan leedhka ka shaqeeya ay ku yaryihiin baan isleeyahay. Oo hadda waxa weeye dee laba saddex jeer baa runtii aanu hore u aragnay inay ciladi jirto, laakiin ilaa hadda runtii wax xalo ay runtii dee ay la yimaadeen ma jirto. Arrintaasi waa arrin runtii jirta. Qalabka dabdabiska laftiisa runtii bulshada waxay u baahan tahay in runtii la fahansiiyo oo wax badan laga dhaadhiciyo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.